saraakiisha sarsare ee maamulka madaxweyne Donald Trump ayaa iska fogeeyay inay qoreen maqaal lagu daabacay wargeyska New York Times, kaasi oo qofka daabacay uu magaciisa qariyay. Maqaalkaasi ayaa lagu dhaliilay qaabka hoggaamineed ee madaxweyne Donald Trump oo lagu tilmaamay mid aan saameyn lahayn oo aan shaqayn. Xogeeyaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Mike Pompeo oo hadlayay isagoo ku sugan dalka Hindiya ayaa sheegay in maqaalkaasi yahay mid lagu xumaado, isagoo sidoo kale xusay in qoraalkaasi yahay mid ay warbaahintu ku xaqirayso maamulka jira, isagoo si weyn u qasaya xaaladda. Madaxweyne ku-xigeenka Mike Pence ayaa xafiiskiisa u sheegay in qoraalkaasi uu ahaa mid waad heerkiisu u hooseeyo. Agaasimaha sirdoonka qaranka Dingotis ayaa isaguna soo saaray war qoraal ah oo uu ku sheegayo in wararka laysla dhex marayo ee ah in isaga iyo ku-xigeenkiisu uu qoraalkaas ka dambeeyey ay tahay mid been ah. Xabiibo Mataan Hoori, Telefishinka Caalamiga Star TV, magaalada Hargeysa.